xasaaka hulka shirarka iyo qariyaan dhuudaan caasimada dowladda deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga ka furmay shirweynihii koowaad ee dalada aqoonyahanka deegaanka soomaalida ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana daadis halku dhigiisuna uu ahaa soomaalinimo sinaan cadaalad iyo midnimo waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar golihiisa kaabineedka guddiga fulinta waxgaradka aqoonyahanka iyo culimaadiinka deegaanka ayaa waxaa furitaankii shirka hadallo dhiirigelin ah iyo ahmiyadda uu leeyahay aqoonyahanku si qoto dheer uga hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar hadalladiisiina waxaa ka mid a aqoonyahan muxuu yahay what's intellectual intellectual aqoonyahan waa maxay aqoonyahanku muxuu calaamadihiisu yahay waa su-aal aada isu weydiiyey buwaal badan laga qoray haddaad google ku dhufato iminka what's intellectual waxaa kuu soo bixi dhowr boqol page oo laga hadlayo si cilmiya doodo ay uga socdaan waxay u muuqataa waxa isku waafaqsan yahay marka aqoonyahan la yidhah niwalba jaamacad ka baxay ama iskuul dhigtay ama heer gaaday ayay u muuqataa laakiin waa subject of controversy markaa taagan fahankeedu keeni karo inay ka faa'iidaysato waa aqoonyahan bambada biyaha ka hagaajinaya waa aqoonyahan ka beeraha extensionka yaqaana waa aqoonyahan injineerkii waa aqoonyahan ka dhakhtarkii waa aqoonyahan cid walba aqoonyahan society-na way ka horreeyaan waayo waxay fahmayaan halkan waxaa looga baahan yahay isbitaal lacag baan ka samayn karaa aan galab odhanaya marka waxbuu dadka average dadka averagekale waxbuu dheeryahay saa darteed in his own right waa aqoonyahan buyidhi kuwa ama ha ballaadan ama ha yaraadaan qoy muhiim ah korba bulshada ay kuxiran tahay laakiin inay inuu yahay qof xaqiiqada iyo runta raadinaya marka sida uu isagu arko xaqiiqada iyo runtaasna diyaar u ah inuu u dhinto oo uu maaragta ku dagaalamo wax kasta oo isaga kaga imanaya taasaa keenta markaa wadamada badankooda dadka la xido markay wadamada ka jiraan cadaadiska dadka la xido oo dadka la dhibaateeyo dadka iga waxna waa khalad iyo waxba ka helinin xitaa etoobiyan waxaa jiray niman jaraa'idyo qori jiray oo la xiri jiray oo la soo doyn jiray oo waxaa ka jira dulmi baa jira waddanka odhan jiray iskandarbega mi la odhan jiray iyo oo isweydiinayso ninkan muxuu ka faa'iidaya waxaa lagu sheegaya qof kasta uu ogyahay marka aqoonyahanku ma aha qof dadka ka aqli badan marka indatsin ayuu isagu leeyahay waa qof responsibility qaatay wey mas-uuliyad dadka saarnayd isagu qaatay yuu leeyahay marka waa la xidhayaa waa la garaacayaa torture baa lagu samay waa la soo dayn maalinta mahadin baa la odhan haddaad u soo fadhiisanaya odhanaya waxbaa khaldan haga saas sax maha buu odhanaya at the same time waxaan uu sheegayo dadka kale oo dhan waddanka jooga garanaya in dowladdii hore tacaddi samaynaysa etoobiya xabsida lagu garaaci jiray dadka in qolayada ay haysatay oo boob ka jiray wuxuu dhan dadbuu arkaya marka dadka waxaan dhan waa la garanaya everybody knows maxaa gaar kaga dhigay xaafidiisa laga bilaabo laakiin hore no waxaa gaar iga dhigay dadkii ma sheegaya marka anaa sheegiya bu oran marka aqoonyahanku waxay kusoo dhameeyeen waa cid walba oo isku mashquulisa waxaan iyada shaksiya nafteeda dan gaara mid dhaqaale mid sumcadeed mid kale darajo xil aan ka helinin isku mashquulisa aqoonyahan iska caadiya oo naftooda iyo horumartooda sida silicon valley meesha laga raggan jooga california ee iphoneka sameeya ee teknolojiyada waxeeya ee adduunka wax kusoo kordhiya kuwaas iyo kuwa revolutionary intellectuals ay yidhahdaan kuwa ku mashquulsan hawaha maskaxda oo aan iyagu teknolojiyada iyo waxaan gelin laakiin isku mashquuliya bulshada isku mashquuliya oka bulshada maanta deegaankana waa sidan say noqon doontaa kontan sana kadib life timekiisa wax ka baxsanba boqol sana kadib say noqon doonta deegaanka say noqon doonaa kuwa isku mashquuliya oo hawaha fursad badan ku sameeya oo wax qora oo kuwa oo revolutionary intellectuals ay yidhahdaan intellectual kacaan oo bulshada kasisay u horumaray dad ku fikiraayo loo qaybiyaa u jiraan waxaan qabaa in qeexida aqoonyahanka ay muhiim tahay si forumkan uu macno u yeesho madaxweynaha uu hadalkiisa sii wata ayaa aqoonyahanka deegaanka kula dardaarmay sidii midnimada bulshada loo sii xoojin lahaa isla markaana looga hortegi lahaa dhibaatada ay leedahay qabyaaladu kan awgii aan loo abuurin magacyo qabyo kale ee laga shaqeeyo inta magacyada qabyo waata sii lagu soo dhigi lahaa magaca qabiilka ee banaanka loo dhigi lahaa in laga shaqeeyo taasaan aada iyo aad mata uga dardaarmaya oo aan qabiil nationalism la abuurin oo meel ina gaadhsiinay qabiil nationalismku saa idin sheegay state collapse doo doodunta iyo civil war unbuu keenaya midnimada soomaalinimada unbaan isku ognahay xagga maamulka wixii naga khaldan in si nasteexa aqoonyahan ay u kritikareeyaan uga hadlaan ugu dambeyntiina waxaa faahfaahin dheeraada naga siiyey ujeedooyinka dalada aqoonyahanka deegaanka soomaalida guddoomiyaha dalada mudane axmed siyaad cabdiraxmaan farxad bay tahay shirkan aan maanta qabanay oo madaxweynaha deegaanka soomaalida
مدن مصطفى محمد عمر وفري خطبات قيمة بدن وكتشيدي ودن عبد أنت عمليسي رمتي شركة نوحوها ثيم كا أما وشيدة قمهم سن من لماذا عيال قهد لي من لماذا وحوي أنا أساس كا برشو سياسة هذا نقال هذا يدقن كهذا يرمي هذا برشو هذا اللغو دوليسو أما يكون دوليس مكاريسو هذين من لماذا جرين وحاصلني مدرس ميان marka ujeedada shirku waxa ahayd in midnimada dadka Soomaalida ah ee deegaanka ay maaragtay laga hadlo la xoojiyo wixii carqaladeynaya oo qabyaalada ugu horeysana dadka laga hadlo gabagabadii shirka ee dhamaan dadku waxay xoojinayeen runtii ayna isla wada garteen in muhiimadda koowaad ay tahay in la siiyo dadka Soomaalida inay midaysan yihiin oo madaxweynuhu waxyaabaha sida gooni carab ugu dhigtay xakamid ahayd minimo boosatiifa ama dhinaca wanaagsana ee minimo cid loo midoobay aan ahayn minimo danta deegaanka dadkiisa diintiisa dalkiisa dunyadiisa deegaankiisa u midow loo midaynayo si wadanka Ethiopia iyo dariska iyo Afrika iyo adduunka oo dhan aan maaragtay ugu yeelano door waxtar ah oo midnimadeenu waxay saameyn ku yeelanaysaa dadkeena kaleeto ee Soomaaliyeed ee dariska nahay ee dadka Ethiopia ee ka mid nahay ee deegaamada kaleeto ee dariska nahay gaar ahaan ee wadamada dariska ah ee iyo Afrika oo dhan iyo caalamka maxay yeelay waa dad isku wada xidhan way caalamka oo dhan isu wada baahan meeshii wanaag ka jiro meeshii kale uu gaaray haddii xumaan jirtana xumaantaad meeshii kale gaaraysa marka arrinta ugu muhiimsan iyo ujeedada shirku saas ay ahayd Saad Abbas Ali Telefishka caalamiga Star madasha shirarka qaryaan doodan magaalada Jigjiga.